الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هولاشين جوار حسين هل كان نجلس عتان وشان كان جوار حسين إنه ما مشى وحرجنا أنا عفوا قفتان السذا أني أنا عفوا قبو الله سبحانه وتعالى عفوا كانوا زيادة الله سبحانه وتعالى وحن جعلنا فردوس الأعلى وهريسان وأرزاقه الله سبحانه وتعالى أمرنا نصقره الله سبحانه وتعالى أنت حنوسن حنوك سررت لصارن رب سبحانه وتعالى هكذا القاضي عفوا هو بدله الله سبحانه وتعالى أمره نورن هينو صقره دل كان هينو هجاجيو الله سبحانه وتعالى انت نقول هيس نقول وناكسن هكو ارزاقه الله سبحانه وتعالى انت نقبض هيس نقبض باريا هسيو انت قبض كود كما كان الله سبحانه وتعالى هو سوعليو الله سبحانه وتعالى انت شرعيدك ها وصول سهله قالده الله سبحانه وتعالى انت شق هيس شق وناكسن هسيو انا قودن نفرج غير قب ربي سبحانه وتعالى هاينا وهاينا فرو اللهم امين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنا طبعاً أنا قصوين كنا ماذا ماذا قف والبروح لي هاي قصة هدوسن لهن قصة ذي مركز أودي سنايو وقصة عبرة وآه أما وح وكقادنا وح والبوان أرجع وين وح كقادنا هذا بقصة ذا أبا إذا وح لا ذهاي وإن الله مستعان إن أمريكا ما ذي طبعاً عنوجا إيجادنتي عنوجي مركو إيجادنتي وحيدة هذي عنوكي مركو يقد انتي دادك خرابة ذي او مغالة كاليد ديگن اسكو كي سوشة شيغي ما داما قباداس عنوكي قد انتي مغالة دان ايسان اقونين و انتاس بلود ايسان نالا نولين واينا انت لكينا واينا انت لكينا واينا انت وحلو قبتا واينا واينا المهم ارنتي عدا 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 هذي ماشي عليو اما ذويلة قرابة نهاية قرابة كورا نهاية او فاملكا اها ايسو كحيو دهاي وحو اي كيني حاسكي سو اي كيني ama gabadha qaraabo yihiin ha gabadha qaraabo yihiin astaghfirullah gabadha qaraabo yihiin gabadha qaraabada ayadna oo ii keenay oo family ah oo gabadha maasha Allah nolosha ugu jirto hooyadeeda miya dukaan oo furan walaalheedu way shaqeeyaan oo isla America day joogan ayada maasha Allah in saddex cunuga haysata in uurna way leedahay ama way dhasho ama afar cunuga haysata in fa waxay dhahday Allah musta'aan gurigiya lay geey waxay dhahday ما شاء الله وسك حوق فرن هيدا هذا أنا قرر سومالي هلا صار نصب كنا هاي مثل ما أنت أنا قرر إسلام هيدا هذا وكنت ديجو مال من فريد صناعي وشقينا أنا هدي قبر سومالي يوسف دكتو أجانب على فكرة زاز ما صرير سير وصار نانا أجانب قرر جالس وكان زن and سومالي ذو والله ما شاء الله حوق قد وحوق فرن هين سومالي سيف قبلين سوماليات والله عسلاتهين أو لهلي كان عسل ملبوان ملبوان لهلي كرناتهين واحد إذا نقص ضال لا ذيهم فهمتين وحيد هذا قبر دي and مركا waxay dhahday hawla qabanaa walay ugu dhaghadlay dhahday ilmihii la iga qarsanoya maadaama dhor ilmihii iga soo dhimatay dhahday oo iga soo dilmeen qaar qaar iga soo dhinteen oo cunug hadana subhanallahi ilahi subhanahu wa ta'ala qadartiisay ku dhacday cunug oo cunugan ilahi subhanahu wa ta'ala iga jecleysto iska xanuunsana wixii dhana buuxa la iga dhigoyay dhahday qumay inaan ahay la ilaha illallah muhammad rasulullah ma'al asaf wallah in qumay ina ahay la iga dhigay dhahday cunugtii waa la iga dadadinaa cunug yaraa joogtay dhahday waa la iga dabusta la saara waa la daboolanayay dhahday cunugtii yarta ahayd subhanallah ilmihii waa la bixinayay dhahday waqti waa la xareynaa waxay dhahday ani ma fahamsaniyay dhahday marka waxaa jirto gabar kale oo maasha Allah qeyr ilaahay sii iidana ii sheekeyso ii caabiso gabadhaas xataa telefoon xataa ma haystay dhahday ma haystay waxaan ku soo gatay telefoona gabar ka soo dhamaado saas iskugu xirmay alesiye dhahda telefoonkii ahay waxa ii ahay dhahda telefoon ii ah wax kale ma baheystay dhahda gabadhii wax lay u soo xamana gabadhii lay u soo xamana inta ka dhac in cunugeyga dhintay wax lay isku caayo ma ahan cunugeyga hadduu xanuunsanaa wax lay isku caayo ma ahan almuhim ilmaha ilmaha layga qarsanay dhahda maalin maalmaha kamid ah waxay ii keentay dhahda dhiga oo dahab ah markaas waxaan lahayd dhahda may waxba dhigahan ha ii keen marabo ma xirnaay marabo markaas waxay dad igu dhahday dhahday dhegahaas waxaan ugu xiraayay say ilmaheeda isheeda aysan ilmaheeda ishooda aysan u qabin ay ishooda isheeda igaaga dubto subhanallah waxay dhahday noloshii dhanaan ciriiri laygaaga dhigay dhahday ciriiri hada ciriiri inta u socotaana ma ku aqaanay dhahday luqad english ah xagee ka timidna kama aqaanay dhahday kub kama aqaanay wax english shaqo ma haystay dhahday meelan ka shaqeeyay ma aqaan waxaan sameeyay ma aqaan subhanallah waxay dhahday
سيدي وحالة وغو نقضي ده هذي لد علي وغو نقضي وحايق سيد درنا ده هذي إن لي حمانا عي مركة أني بينا أمالين جري ده هذي مراعي جرين وحاو كو أغادي ماما أوضي قرابة أهو قبو وماما ده سلو وضي يقانو أفرتان سانو كنتان سانو أوضي جي إيس قبيني ده هذي سعود عربية جوكتا ماما ديا ما مركة وحيو كبالان سانايين إن إي سعود إسكوغو إمادان مركة سا ماما دي تلفون يقول هاد ليسي maxay waxay dhahday in haye goorma imaaneysa meeshan sidaad oo kale ma u maleysaa ilma joogaani adiga waxba kuuma joogey waan naxay dhahday maamadii weyneed markaa sidii lagu dhahay naxdin waxay dhahday aniga isku maleeynaa ma maamadii oo qaraabada aheyd qaraabada dhaw waliba adeer miya abti dhawaa dhalay dhahday oo sidaas la dhahay oo aniga yaa ii naxay almihim waska aamusay dhahday kaaga sii daran waxa maalin telefoonkayga la isoo galiyay dhahday ayadoo i xamanayso sidii ay i dhahayso waa ilmaha inay igu cuntaa diida inta ka dhac inta ka dhac walaasheeda imaaday dhahday hadalkii la isku qabsaday waa labadoodii boo isku keysoo tageen heedidadik waa la soo duufay dhah waan iska celiyay labadoodii waan iska celiyo midii oo maxaradaasi oo guriga lahayd fartanka jibiyay dhahday marka waxay dhahday allah mustaan maalin walba walaa soo kaxeyna qolka la igelina mujeeda ninkayga barfuunka waxaan aheen ma marsado inshaani shaan badan ku qubaysta mujeeda intaanu dahaba haysta marka subhanallah waa nimcada marka haysatid qofkaada qofkaana haysanin nicmadaada loogu ma faano caafimaad marka haysatid qofka xanuunsan loogu ma faano in fahmaysin wax fahma soomaaliye aan wax fahamno teeda kale horta gabdhaha markay qurbaha ay wada tagaan waaya isku caawin la yihiin ani gabar qariib aha maanta la ii keenay ama walaasheeda ha ahaato ama qofshasheeya ha ahaado ama qofshasheeya ha ahaado calaaqal haddii adii weji gabaxnimo aa u samaynaysid iiga bax walaalay macaanay dheh ama qof kale u raadi aa agtiisa geysid maahane qoftii ina ku dhiga hadasheed sidaa doontid aa ka yeelta aa dad kale maanaantiga aa ku xamintid wax qurux badan maahan gabar walaashaada haduu ilaahay subxaana watacaala kusoo mutaysay gabdhaha soomaaliyeed nasab waa cala fikra gabar soomaaliyeed haddii kuusoo martis meel maba kuu fadhinayso guriga kuu hagaajinaysaa ilaa ku jikada kuu hagaajinaysaa waxbay kuu qabanaysaa gabar soomaaliyeed xaaraanay ka tahay meel ma fariisanaysa intaasaan nasab kuna anaga gabar soomaaliyeed hadday kuusoo mat ajaanib gurigaaga hasoo gashanin ajaanib anaa arkay waxay kuu qabanaya ilaahay abuurta ma lahan oo adigayba waxaaga kaa dhammaynaya ma fahmaysin hasoo xaraysanina laakiin gabar soomaaliyeed markay tahay wallaahi gabdhaha soomaaliyeed waa nasab gabdhaha soomaaliyeed shaqada looma sheego gabdhaha soomaaliyeed inay ku caawiyaan looma sheego almuhim gabadhii waxay dhahday yaan warka idinku badinne gabadhii farta ka jibiyay dhahday ninkeedii saasoo ii raadinayay dhahday naagta ninkayga naagta oo naxaaskayga dishay marka waxay dhahday runtii jawaahirey weligay isma lahaynay dhahday tan oo kalaa dhacaysaa maalin aan soomay dhahday maalin aan soomay sidaan dadka weligay waan iska ilaaliyaay dhahday ilaa abti now inaan qof bili aadan aan inkaaro mise qof inkaaraay aan fiirsado ma dhacaysay dhahday fahmaysiin marka waxay dhahday maalin aan soomay dhahday maalin aan soomay subxaanallah markaasaan allah subxaana watacaala ugu dacwooday ilaahayo waa ujeedaa waxay igu samaynayaan ilaahu rabbi raxmaanow addoontaada ahay usoo muteysata xataa meeshayda hadday igu dhaafi lahaayeen waxay dhahday kaaga sii daran markaan gabadhii farta ka jibiyey dhibkaan aniga la ii geysanayo meel walba laygu xamanayo familkii ma maqlinay dhahday markaan dhibkaan fartaan aan geystay familigii dhan way isku kay sheegeen qof i rabta ma lahaynay dhahda oo familiga ka mid ah ma rabno waa naag dhib badan waa naag dagaal badan naag inta ka dhac naag inta waa isku kay sheegay dhahday fartii ma jibiyey adinka idin taalaa inta xumaantaas laygu sameynayo meel walba laygu xamanayo meel walba wax laygaga sheegay qumay waa leelahaa maxaa dhahdaasi waa naca leelahaa intaba cid warkii ku jirtay ma jirtay dhahad laakiin maalinta gabadhaas dhibaatada aa u geystay waxaan noqday dhahday qofta adduunka ugu xun maxaa yidhahda tuke baras ku taalaan noqday dhahday waa ka soocanahay dadka waa ka soocana waxaan sameeyey ma lahan oo xaggaan aadaa maxaan sameeya ninkii oo east africa aa ugu soo tageena dhahday waa isku dhacna asigana waa kala tagnay adduunkii dhan isku kay imaaday dhahday laba sano waxaan galay dhahday ciriiri adduunya laba sano
ciriiri adduunya american waa kugu noolah dadada america janno umaleh dada america janno umaleh dadku kusoo dhaweynaya hadday yihiin dad xun america jahannamay ku noqonaysaa jahannama ay ku noqonaysaa sheekaa haysa wallah america kaliya ma aha adoo dalkaaga joog gobol aadan aqoon markaa tagtid waliba dad xun kugu soo dhawey wallahi jahannamay ku noqonaysaa jahannama ay ku noqonaysaa meesha adduunka aadan ugu aqoonin hadaa tagtid laakiin shakhsi wanaagsan kugu soo dhawey ugu jannada dunida waa haysataa jannada dunida soo ku haysataa fa waxay dhaahday ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu dacwooday waa ninkaaray dhaahday waliba inkaar inkaar ah inkaare subhanallah wa waxay dhahday subhanallah jawaahire maanta show wax kale hadan ku duceysan lahaa waxay dhahday ducadeedu waa lay aqbali lahaa hadii ilaahay subhanahu wa ta'ala weydiisan lahaa anigu adduunka saaray in janna laygu bishaaray show ilaahay subhanahu wa ta'ala way aqbali lahaa dhahday waxaa dhacday dhahday subhanallah inkaartii meelba maysan aadin meel maysan aadin cunugtii bustada la saarsaaray bustadii in run loo saaray noqotay dhahday oo wax walba oo saddex cudur oo kala xun lagu soo sheego walciyaadu billaah waxay dhahday subxaanallah ilmihii kale waxay u wadaay dhahday isbitaalay u wadaa 90 gabadhii isbitaalay taaganta waa markaa idin dhahayo dhibka jira waxay tahay maanta aniga ilaahay iguma keenay jawaar xuseena wax galabsaday waxaa laga jarayaa qof laygu imtixaamay dadka iigu dhowaa laga jarayaa هذه هي المشكلة والغو امتحامة والغو سلدة والغو سلدة يا قوم ما I don't know ولا ساعة وحيد وكشي ما عالم والبا ما الظلم يجي إسكت ديسان إلهي سبحانه وتعالى أنت اللقاء عبصد قف قل أنك أنت الظلم لهذا إباتا أو جيسان لهذا إسكبور إسكبح ولا علي إغا تكو ما أبوذي كما إبا دول سارنان كرتيت إنا إسكت لهذا دانت إكو قص إكو غجرته انت الظلم لهاد ما انا تيغ احمان لهاد ورك شيغ لهاد انت كدعوة حرام حرام والله حرام هذا حرام معناها حرام هذا تقانين والله حرام تظن وحبا قلب سنة لقى جرى لبك جرو عنو قاقا مسكين كاها لقى جرايا هو هذا مسكين تاها لقى جرايا ولا عالك هاقا لقى جرايا يعني هذا وحاسنا هذا كو امتحامنا قلت هاقا المهم قبلي وحيدة هذي oo cuntaday cunto jirka go'aayay dhahday cuntaday cunto jirka waxay dhahday wuu go'aayaa sokor waa yani caruurtii oo dhan waa xanuun isugu tagay 90 isbitaalay taagantay dhahday kaaga sii daran ninkii ilaahay ha u naxariistay dhahday oo xaaskayga naagtii farta ka jibisay ma deynayay dhahay hal mar wadnaha istaagay dhahday kaw wadantay laa ilaaha illallah maamadii dukaankii waa ka burburay dhahday walaalaheedii mid xabsi oo galay mid soomaaliya loo hadda dhowa xabsi laga soo bixiyey dhahday mid soomaaliya loo tarxiilay waa la tarxiilay waxay dhahday cidii oo dhan waxay galeen dhahday xaalad ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyahay ducana ma inkaarna mar hadday dhacdo way adag tahay way adag tahay way adag tahay ma inay soo noqoto way adag tahay aaday way adag tahay inay soo noqoto dhibkana haystaana waxay tahay qofka inaan nacafi aan dhahno waa iskala weynahay aad mutakabbariina kanahay samxiini ama ii cafi walaalay qaladkaasaa kaa galay ama walaalow qaladkaasaan kaa galay ii cafi waa iskala weynahay xataa anaga haddaa saliim noqono kan laga sameeyey wuu isla weyn yahay oo inaan la raali garay diyaar uma ahan wat rong bulsho dhan oo nooc min aljabaani xanaga qaldan ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa hanaga toosiyo allaahuma aamiin marka waxay dhahday allaahu musta'aan alxamdulilaah nin kala aa guursaday dhahday ninka kale aan guursaday cidda cid soori soo doonata malee dhahday dadkii dhan waxaan noqday waa ka soconahay tu ka baras lahaa noqday dhahday ninkeygaa guursaday nin fiican oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ii saqiray dhahday oo maanta alxamdulillah gurigaas aa u deganahay dhahday jawaahire oo caruurtaas quruxda badan maasha allah ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u deystay aan u haayay dhahday oo nolosheydaas maanta sidaas ay u qurux badan tahay maanta qofkii ooy waan la ooyay dhahday qofkan shaqo haysan shaqadeeda xataa ugu soo baxayaan ay dhahday haddaan shaqo haysan maasha allah qofka bili aadanka dhibku waa inuu wax ka bartaa abaa aada kugu faraxsanaa wala adigoo kale inaan bartay qofka insaanka dhibka soo gaar waa inuu wax ka bartaa ma ahan dhibki dhibkiisa inuu walaalkiisa ama walaashiisa ku sameeya dhibki dhibkiisa inuu dad kale daba taagnaada ma ahan waa dhibka cashar ha kuu noqdaan dhibka wax ka baro dhibaatada kusoo martay yaysan kuu noqonin mid aan allah mustacaan adii dadka kale uu sii horseedo mid dadka maxaa yirahda adii aa ku samaynaysa yaysan kuu noqonin wax ka baro daraasad ka qaado cashar ka qaado ma fahmaysiin
عشر كقاضي ما فهمين لكن نبقى هنا هسا وحيتاي تاس ما فهمين بدل كذا أنت عشر كقاضي لأن ضو سيد يباتين هنا نما أنت أباي ما شاء الله الحمد لله إلهي سبحانه وتعالى قرو قروح بدن وقلية ما أنت عرو قروح بدن هيسة نين ما شاء الله جعل هيسة إلهي سبحانه وتعالى هاسكو حفظه أيضا عرور تيضا إيو والد كيضا إلهي سبحانه وتعالى هاسكو حفظه الحمد لله وحيد هذا ما أنت نرشيد هذه وقروح بدن تهي أو إلهي سبحانه وتعالى هاكو زيادة ونرشاد إني قروح بدن تهي ما شاء الله أني مرقاتك أو شاهد كا ودتك قرب كي يستاقي أي كمية تهي إلهي سبحانه وتعالى ها حفظه أنت لبنا إلهي سبحانه وتعالى لبك هكذا القاضي وولاشين جوهر حسين وإذن له ظلمك جوجية ظلم بي إلهي سبحانه وتعالى يقفك للظلمي أن حجاب ما كلا صارنا قفك للظلمي مركو يا رب أقوله وقو إنكارتي وصدا ذا جوك أيكو صور هيسا ولو رسول كان عليه الصلاة والسلام ودهاي ها إس إنكارنا ودهاي إنكارت ما وناكسنا لكن مركا قفك أذن كعد قوسن كرن إيل أكو قبته إن الله مستعان هذا كعد كعد دعسن كرن وحيكون قنيسا قاشان أكو جنبتي يكون قنيسا إنكارته إسكي إلى علي قفك ظلمن دعوات كيس مستجاب واي إسكي إلى علي ظلمنها ما وناكسنا إنه إلهي سبحانه وتعالى كوبريو إسكي إلى علي أنت إسكي إلى علي كرتين وشانل كينو جوهر حسين إنه ما مشو كسو دوادا سبسكرايب سارا اصحابتي لو داغو خيرايين كومنتي نو ريبا لايكتين ديرجلين وتي لايك نو سار قري عفمت ابروخه ادرجينا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.